gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye kulmiye axmed cabdidheere ayaa ka hadlay heshiiska ay wada galeen xukuumadda somaliland iyo xisbiyada mucaaradku waxaana uu meesha ka saaray wararka sheegaya in heshiiska ay wada galeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somaliland uu ahaa mid ay soo qortay beesha caalamku isagoona sidoo kale ka hadlay sida ugu fudud ee somaliland doorasho kaga qabsoomi karto iska haddaan faahfaahinkaas iyo horta muddo imkada laba sannadood iyo dheeraada arrinta waanu ku jirnay doorashooyinka saddexda xisbi iyo xukuumadda intaba way ka shaqaynayeen waxaa suurtagal waxay noo noqon weyday muddada in heshiis dhowr heshiis horaanu galay oo sidoodii u socon waayey guddiyo iyo odayaal culimo iyo isu tegay oo iyaguna sameeyey baa jiray soo dhex galay oo qodob soo jeediyey ay leeyihiin in idinkoo sharciga u eegaya waxaa soo dhexgalay akademiyadda oo iyaguna ururiyey aqoon-yahanka reer somaliland iyo dad kale oo badan oo waxgarada anagu muddo fara badan baanu saddexda xisbi haddaanu nahay kulamo fara badan oo dhowr iyo lixdana baanu qaadanay alxamdulilah heshiiskaas waa heshiis wanaagsan waanu soo dhoweynaynaa waana runtii guulna way u tahay somaliland in wixii dhexdeena aynu dhexdeena dhammaysano doorashooyinka siday noogu dhici lahayeen aynu falagooda qabanno saddexdii xisbi u heshiiyeen heshiis sida aada u sheegayso heshiis aanu soo dhoweynayna weeyaan aada iyo aadna wuu wanaagsan yahay maqlayay maalin dhoweyto dad sidaa u sheegayaa runtii mana ahayn dhexgalayna soo dhexgalay iyo ajanda laynoola yimi midna ma ahayn arrintaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer somaliland xusbiyada markii hore odayaal baa inu soo dhexgalay fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionkii hore lasoo celiyo commissionkan dambana la kala diray iyadoo sharciga loo raacayo axmed cabdidheere gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye waxa uu ka hadlay qada sharaf oo xisbiga talada dalka haye ee kulmiye uu u sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee somaliland laakiin casuumaddu waxay ahayd casuumad sidii aan u sheegay ay u dhacday oo ah ninaanu saaxiib nahay oo aanidhi waan ku casumayaa dabeetana casuumaddii sii weynaatay wasiirna wasiirka warfaafintu ahaa dabeetana casuumaddii way sii wanaatay saaxiibtinimada weliba keligiina maaha wasiirada waxqabadkooda lagu casumayaa baan ihi xisbigaa ku casumay isagoo keligana maaha qaar kalena way soo socdaan baan ihi waana dhab way iman doonaan marka qofbadda meeshuu doono haddaanu u jihaysanaynin waxa weeyaan waa casuumad xisbigu casumay wasiir xukuumadda ka tirsan xariirka oo saar telefishinka star hargeysa.